kulanti waxaan wanaagsan daawad yaal dhigistayaal meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkeenna iyo maqalkeenna idiin soo gaarayo idilahantiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka la hadal dhakhtarka barnaamijka alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa wareysiyo aynu la yeelano dhakhaatiirta soomaaliyeed oo ku kala sugan dunida daafaheeda caawana barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa oo aynu ku wareysan doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo dhoktor cabdirasaaq macalim xuseen oo markaasi ah dhakhtar ku takhasusay cudurada qalinka lafaha dhakhtarka waxau haystaa darajada ugu dambeysa ee la gaaro ee b h d holderka waxa uuna darajada masterka iyo b h d-ga iyo bajkaba ku diyaariyay isla waddanka italy dhakhtarku waxa uu sidoo kaleeto uu ku shaqeeya kasoo shaqeeyay waddanka u k ama united kingdom sa aad u taqaanid sidoo kaleeto dhakhtarku iminka waxau ku shaqeeyaa waddanka dubai ayuu ka shaqeeyaa balse iminka arrimo shaqo ayuu wax u joogaa amsterdam holanka holan ayuu u joogaa waxaynu anaguna maanta ka wareysan doonaa haddii eebba laga helo dhakhtarka qaaxada ku dhacda laf dhabarka mar kale soo dhawaada daawadayaal dhegeystayaal wahagaag daawadayaal waxaan markaan qadka toos u soo gelin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo doctor cabdirasaaq macalim xuseen oo barnaamijka wax badan maanta aynu ku su-aali doono daawadayaasha su-aalahoodina aynu sidoo kale aynu hor dhigi doono doctor cabdirasaaq waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aad inoo hurtay ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka la hadal dhakhtarka ee rariya t v ga shabeelle sidaanoo kaleeto ayaan uga casuunaa dhakhaatiirta soomaaliyeed kuwooda magaca leh iyo kuwooda ehelka u ah tacliinta caafimaadka waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga aad inoo hurtay soo dhawow doctore waa mahadsan tahay aad aan kaga meel celinaya casuumadda ay u casuumteen shabeelle t v waa dhowahay aad aa mahadsan tahay doctore waxaad bal marka hore sharaxaad inaga siisaa oo bulshada soomaaliyeed sida aan la wadaagnay mawduuca aynu barnaamijka uga hadli doono inuu yahay xanuunka qaaxada af soomaali ahaan loo yaqaano ee ku dhaca laf dhabarka bal marka hore inkastoo dadka soomaaliga af soomaaligiiba uuba dhunsan yahay oo dadkii ay markii halkaas laga hadlo t b uuna u yaqaanaan oo tuberculosiskii lasoo gaabiyey ah bal adoo af soomaali simbal ah ama af soomaali fudud isticmaalaya sharaxaad guud inaga sii marka hore waa mahadsan tahay cudurkan t b-ga loo yaqaano ama tuberculosis waa cudur social economic la xiriira sideedaba oo ah waa cudur la xiriira meelaha oo nadaafadda iyo dhaqaalaha iyo ay ku yar tahay cudur ku yimaado waaye wadamada fakhriga ah sida badan inkastoo hadda lafteeda wadamadii qaniga ahaa oo u yimiday weliba asigoo multidrug resistant ah dadka oo drag iska isticmaala dadka nolosha xun ku nool dad derdejiifka ah ayuu aada ugu dhacaa hadda yurub iyo dadka qaba h i v-ga iyo cuduro kale na uu ku dhacaa cudurkan waa cudur soo jireen ah oo ilaa iyo waqtigii faraaciinta soo jiray waaye tuberculosis erga waxa uu ka yimid tuber waa habka ay u samaysan tahay nabarku u samaysan yahay waxaa waa bacteria oo ku dhacaysa ama sambabka ama lafaha ama xubin kasta ku dhici kartaa lakin sida ugu badan waa sambabka ku dhacdaa tan kusoo xigta ay noqon kartaa aan dhihi karnaa laf dhabarta ama lafaha gaar ahaan waxay ku dhacdaa kalagoysyada iyo laf dhabarta sida badan boqolkiiba afartan marka ka hadlayna wax ka baxsan sababka boqolkiiba afartan waxay noqonaysaa laf dhabarta marka habka ay tishuga ama xubintaas ay ku dhacayso u gasho ay u samaysanto ayaa nabar kuusan ah oo tuber kale oo dhexda inta malax ku yeesha kabacdina dilaaco malaxda banaanka soo baxda ay meelo kale ku faafta marka habkaas ay u samaysana tuber kale loo bixiyo say waxay noqotay tuberculosis waa marka waa af qalaad af soomaali soomaalida waxay ku tiraa qaaxo qaaxo waxaa la dhaha markay xabadka ku dhacdo keliya ayaa qaaxa la dhahaa ee qofku waa qufaca waa qaaxona saasay ku keenay soomaalidu cudurka qaaxada magaca lagu siiyey marka haddii uusan jirin marka cudurkan ama wax walbu magac loo bixinayo haddaana annaga aqoonin aan hore u lahayn ama dhaqan ahaan u lahayn ama horeba magac loogu bixinin waa in sidaa magaca uu ku yimida loo isticmaala sida televishin oo kale soomaali waxay tiraa shaashad lakin wax walba shaashad noqon kara lakin televishin magacaas waa magac greeg ah siisa loo qaatay adduunka dhan waa laisla fahmaa televishin ama televisione
ama talaada noqdo marka waa in magacaasiis loo qaada Soomaalidu ku baratay TB tuberculosis waa magac maarkay la wada qaatay waaye oo siis loo qaatay marka erayada haday si ku jirin dhaqankaaga culturekaaga iyo haday si hore ugu jirin waa in sidoo qaadataa oodan haday tiraa waa tarjuma marka qarkood waa khaldad ka galeysa marka waa in sidooda loo af Soomaaliyeeyaa oo ilaada tuberculosis ama maarkino maxaa TB oo la soo gaaray hadda Soomaalida hataa dadkan waxa qorin waxa hataa way qaanada tiraa TB ay u dhacday waa ku fahmayaa qof kasta لكن dhaqaatiirtiina waxay isticmaashaan medical terminology isin bulshadu in la fahmayso muhiim ah marka in af Soomaali ay bulshadu fahmayso aad kula hadashaan oo sheegtaan ha hadii loo hayo af Soomaali oo dad badan oo aad ku dayay inay arag bixin ku sameeyaan in caafimaadka laakiin mararka qaarkood way adag tahay marka in magaca sidiisa loo qaataa maadaama anaga aan hor u qabin sida waxyaalo badan loo qaatay ducada kamida in basto oo markoo dhaw baastada la cunay ku soo dhacaysa amarka sa taqaana oo kasta yaqaana arurta taqaana laakiin magac Soomaali ma anaga ma lihin markii hore basto ma qabin sooran qabnaa waxaan buufan qabnaa waxyaalaha sanaga u baxsanay laakiin basto ma aan bixin laakiin kasta way taqaana marka waxa soo dhaada tiray magac Soomaali u raadinaa khaladaad ka gali luqadkaad khalad ka gali wixii markaas laga hadlayo khalad ka gali magac aan qabaa tuberculosis ama qaaxo sida loo daayo qaaxo waa markii xabad ku dhacdo laakiin markii lafdhabarka ka dhacdo lama dhigi karo qaaxa ku dhacday qaaxa lafaha ku dhacday lama dhigi karo qaaxo markii sambabada ku dhacdo qofku ku faacayo xamadkii ay kaga dhacday ayaa la dhigi karaa qaaxo way marka hore u soconaynaa doktor dunida iyo Soomaaliya markay aad eegtid heerka oo xanuunkan oo ka marayo waa xad inta leeg cudurkan adduunyada marar ku bilowday xilligii faraaciinta markii hadda faraaciinta qabriyadii la baaray oo lasoo baxshay waxaa la arkay in sababadooda ama lafahooda ay lagu arkay calaamadihii tuberculosiga ee jiray marka waa cudur aad u fac weyn waaye badanaana wuxuu la xiriiraa dhaqaal darada iyo nadaafad darada markuu sambabka ku dhacayo waxaad ku qaadi kartaa ama qof kufaacay ama xaakad dhulka lagu tuufay oo boorka soo raacday waa bakteeriya ku noolaan karta muddo badan banaanka kabacdina ay ku gasho ay sababkii fariisato oo markaasi qaaxadii sababka ay ku dhacday waxaa jirta marka ilaa 400 inay ku dhici karto lafaha iyo kala goysyada jilbaha baa ugu badnaaday isimaha laakiin waxay aad ugu dhacdaa oo weliba Soomaalida ku badan lafdhabarta waxaad arki jirteen qof tuur leh oo ama duudka ka kuusan ama dhabarka ka reystay laakiin waa hore ama carruurnimadii isku dhacday ama soo weyn ku dhacday ilmaha markii aad u yar yihiin oo kale waxay aad ugu dhacdaa tan duudka oo arkaysa marka qof xabadka iyo gadaalba ka kuusan oo hebel tuuru leeyahay ama tuuro loo bixiyo masba baad waxaa ku dhacday waa tuberculosiga lafaha lafdhabarta ku dhacda waa bixiyo ayadoo hadalka kooban marka sida badan marka maadaama lafdhabarta ay ku badan tahay waa meel halis ah la rabo in laga foojignaado la rabo in maaragtay laga taxadiro gaaraan caruurta iyo qofka weynba waayo ay u tahay marka markay lafaha ku dhacdo oo gaar ahaan ay ku dhacdo lafdhabarta lafdhabarta saa ognahay waxaa mara xangulaha oo ah neerveyaashii qofka xubnaha siinayay awoodda haddii marka ay oo ku dhacdo lafdhabarta xangulaha u sii gudubto qofka wuxuu noqonaya paralyze qaarka dab oo dhan ayuu noqonayaa ha haddii oo cunug yar yahayna oo badanaa qaybta kore ee lafdhabarta lafdhabarta waxaan u kala qaybinaynaa saddex qayb qaybtan qoorta ama cervical la dhaho qaybtan dorsalka oo duudka ah iyo qaybta hoose oo lumbarka la dhaho dhabarka ah labankii dhabarka u taqaana saddexdaas qayb ayuu u qaybsan yahay saddexdaba ku dhici kartaa laakiin sida badan waxaa waa ilmaha markay tahay waxay ku dhacdaan duudka oo waxaa arkaysaa nin weyn oo yaraantiis ku dhacday laakiin tuur leh oo soomaali tiraa nin tuur leh soo socda sigaa yaqaan dadka xabadka la kasoo kuusana gadaal loo kasoo kuusmaa labadaba marka hadduu duud u jirtana tuurta celinayso marka ninkii soo saaray cudurkaasi kow markii ogaaday waxaa dhaa boot marka hadda mararka qaarkood boot disease waa marka uu lafdhabarta ku dhaco ayaa dhaa boot disease marka maxaa dhacaysa marka haddii marka qofka soo weyn ku dhaco badanaa wuxuu uga dhacaa lafdhabarta qaybta hoose oo la yiraahdo lumbarka ama soomaali u taqaano dhabarka
qofka waxa ku bilaabanaya dhabar xanuun dhabarka xanuunaya habeenkii wuxuu isku arkaya qandho yar muy qoraxda dhacdo wuxuu isku arkaya xoogaa inaa gududo sidii tuberculosiga kalaba oo sabab ku dhacda markaasay tahay laakiin tuberculosiga sababka waxa ku sheegaya waxa waa qofka uu qufacaya waa marka waa calaamad ku sheegaysa in lagu soo haayo ama wax oo dhakhtarkina u tagtaa kan wuxuu ku xun yahay laf dhabarka muddo ma ogaanaysid xoogaa yaro laf dhabar xanuun inuu ku haya laga yaabaa laakiin muddo ma ogaanaysid ilaa lafta cunto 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 oo markaas neerfaha usii gudubto oo breshure neerfihii fuulo oo markaas ay dhacdo in maarkina qofkii uu arko lugihii uu dareemaynin ama lugihii awoodi ka yaraatay oo dareemaya goor dambe oo wax laga qaban karin marka waxaa wanaagsan marka markasta oo isku aragtid dhabar xanuun inkastoo dhabar xanuunku common yahay qofka hadduu afartan gaaro dhabar xanuunku waa iska caadi waxyaala badan kala keena laakin haddaad isku aragtid in oo abitaiti kaa dhumay haddaad isku aragtid in oo micnaha cuntadii aadan abitaid u haynin habeenka xoogaa aad dhididaysid qandho yar ku haynayso cuntada aad nacday aad toogaysid waa inaad aad usoo jigdaataa markaas dhakhtarka aa u tagtaa waxaan ognahay doctore xanuunadan inta badan ku dhaca lafaha inay adduunyada hadeerta number badan ay ka marayaan ay ka joogaan dhabar xanuunkuna uu ka mid yahay xanuunada ugu badan ee hadda adduunyada inta badan ka dhaca marka qofka dhabar xanuunkii kale iyo xanuunadii kale ay hayaan iyo qofka xanuunkan oo haya siduu kala dareemi karaa inta uusan idiin imaan ka hor okay waa su-aal fiican waaye midda ugu horreysa waxa waaye qofku markasta oo xanuun isku arko aan caadi ahayn ama noloshiisa uu ka dareemo inay siday ahaan jirtay aysan ahayn oo wax iska dareemo waa inuu markasta oo dhakhtar leeyahay ula xiriiro dhakhtarkaasina hadaba takhasuskiisana ka daaweeyo haddaysan ahaynna oo dhakhtarka ku takhasusa oo u diro oo kaga aqoon roon ama kaga maarkin o dhundulel waa inay saas u ahaata laakiin soomaalida sidaan ku arkay waxa waaye waa iska luudaa waa iska socdaa uu kuleeyahay wax dhiba ma qabo waana jiran yahay sima oga waxay dhacaysaa markaa inuu dhakhtarka u tago iyadoo tuu leyd ah iyadoo maarkina cudurkii meel xun gaarsiiyey an waxaan arkay dad oo tuberculosiga oo dhabarka ku dhacay t b da dhabarka ay ku dhacday ilaa ay gaarsiisay paralyze oo qeybta hoosoo dhan kaadi ceshan waay saxada ceshan waay lugihiina ay eber noqdaan ay ka gaartay so inta oo waqtigaas gaarayso dhan meelihiisu iska ordaay ma ogaa maxaa marka loo baahay calaamado yaraa ku imaanaya calaamadihii muu fiirsanayo ma ka taxadirayo ma nahay dhaktarka aad asagoo weliba jooga meela oo caafimaadku free oo lacag laga rabin mararka qaarkood dhakhaatiirtaa miisgaraysa dhabarka waa ka xunuun ahaa bainkiller qaado oo xanuunka baabiye qaado oo iska soco iska soco iska soco ilaa markaas ay baasha ku tagto inaa way dhacdaa marka waxaa loo baahan yahay taxadir ah dhakhtarkii aa u tegaysay iyo taxadir ah muxuu ahaayeeto bukaankii laftiisa marar qaarkood cudurada marar badana la misgareeyaa ama la waayaa ama aanan leelin marna bukaankaas sabab u ah oo dhakhtarkii dhakhtarku tegaynin marna dhakhtarkaas sabab u ah oo aanan foojignaan dheer iska saaraynin marna waxaa waaye dhakhtarka muu tegaayo patientkii sababtoo ah bukaankii ama lacag uusan haysan ama dhakhtarka intuu tago ayuu leeyahay dhabarka xanuuna daawo le iyo qor micnaha baaritaankii ma ogola sababtoo ah wuxuu is leeyahay lacagta lacag badana kugu baxaysa marka iska dhaaf marka see lagu ogaan karaa waa marka adduunyada caafimaadku waa qaali waxa ka dhigaayana waxa waaye baaritaanka la isticmaalaya waa baaritaanka la isticmaalaya ayaa qarash ah so wax dhakhtar ku saabsanna ma aha waa wax adduunyada wada qabta waay dadka waxaa gelaysa cuqdaa weliba dhakhtarkan lacag rabaa inuu kaa sameeya mehe waaba iska fiican tahay dhabarka xanuun yar leh waama daawo le ku qoraad ka socoti laakiin waxaa wanaagsan haddii lagu baaro qofka haddii inta la baaro dhaqanka soomaalida wax laga waayo wuxuu ku leeyahay wuu ibaaray waxna waa macquul maa ani xanuun ahaay lacagtina ka khasaarto u eegtaa marka waxaa loo baahan yahay ko marka cudurka waxaa lagu garta waxaa waaye dhabar xanuun kale kaga duwan yahay waxa waaye wuxuu leeyahay qandho yar ama dhibig yar oo maqribada qofka ku dhacda wuxuu leeyahay qofkii oo aatoobaya qofkii oo cuntadii ka maaga oo abitaanti ka dhumo cuntada cunaynin ayuu leeyahay dhabar xanuunkuna wuu soo kordhayaa soo ma garan marka markaas markuu intaas markuu isku arko qofku waa inuu u tagaa dhakhtarka
dhabarka dabcan dad soomaalida dhabarka si u yaqaanaan ama ay tahayba waxa waaye halka qoorta hoosteeda ilaa iyo sinaha meesha ay isugu yimaadaan inta ka dhexaysa inuu dhabarka guud ahaan ma xanuunaya doctor mase qayb ka mid a ayuu xanuun ka dareemayaa maya horta saan ku sheegay dadka waaweyn ee aan carruurta yar ahayn badanaa waxay uga badan tahay dhabarka dabakanaanta ilaa iyo markii keliyaha agtooda la joogo wixii ka hooseeya intaan feeraha lahayn lumbar isay kale leeyihiin oo ahaayeeto ilaa iyo boortu waa todob waa ku xigaa kuwan duudka ah waa inta ay feeraha ku yaallaan waa 21 qaybta hoose oon feeraha ku xurayn oo caloosha ku aadan hoosena waxa waaye 5 waa marka waxaa la dhahaa qaybtaas lombar aa ladhahaa marka qaybtaasay ugu badan tahay dadka waaweyn sida badan way ku dhici kartaa inta kaleo dhan xataa qoortay ku dhici kartaa qaybta cervicalka la dhaho way ku dhici kartaa laakiin sida badan dadka waaweyn waxay ku dhacaysaa maarkino lafdhabarta hoose xagee ka imaanaya marka bacteriyadan marka ama tii sababka ku dhacday ayaa dhiigga raacday oo lafdhabarta aaday ama ayadoo sababka waxba kaga dhicin ee dhiigga meel ka heshay ay dhiigga raacday kabacdina waxay tagtay lafdhabartii sidaas ayay ku imaan kartaa meesheedi habka lagu gartana waa habka hadda aan kuu sheegay oo qofku dhabar xanuun kastaba haddaa qabtid waa inaa dhaktarku tagtaa dhabar xanuunku wuxuu imaan karaa inay tahay diskiga jiro oo labada labada lafood waxa u dhahay carjaw la dhaha diski diskaas wuu duquubaa ama uu dilaaca uu soo baxaa materiyaalka ku jira ayaa neefaha reexa so waa inaad og tahay xanuunka ku haya nooca uu yahay dadka dunida ku nool xanuunada markii laga hadlaa causationkooda ama waxyaabaha sababa waddan walba waxau leeyahay waxyaaba u gaara oo aad ay u isticmaalaan oo xanuunadaasi ku sababa markii annagaan kasoo tagno soomaali ahaan waxa aan isticmaalno ama bulshada soomaaliyeed ay isticmaasho ee u sababa xanuunkan maxaa ugu muhiimsan oo ugu waaweyn horta xanuunka tuberculosiga waxaa loo baahan yahay qofki inuu ku dadaala nadaafadda waa inuu ku dadaalaa waa in dhaqanka la bedelaa waxaa arkaysaa qofaa guri ku nool dadaa kugula nool fara badan hal qolaa dhowr qof kala jiifane qof kamida t b ku dhici kartaa qofkii meeshuu iskaga xaakoonaa gurigu ku dhex cadaysanaa meeshuu musuus ku cadaysan lahaa meeshuu ku tufaa waxay noqonaysaa marka xanuuntay qalalaysaa booray noqonaysaa dasti dadka gurigaa neefta ka qaadaya ama asaa qufacaaya neeftaas ka qaade sambabkuu tagaa sambabku xogaa iska difaaca laga yaabaa muddo kabacdi u dhiiggu gudbo kabacdi lafdhabarta u tabay muxuu ahaa waxyaalaha la sheer garaynayo kale oo hal qaad cunto la iskula cunaayo ama cabitaan biyo la iskula cadaayo bakeri waxyaalahaas waa laga waatoogaa oo qofka u ku dadaalaa nadaafadda waxaa kaloo ka mid ah qofkii nafaqa ahaan inuu qofkii oo cunto nafaqa leh oo cuno oo qofka marka u caatoobo jeermiga jirka ku jiray uu ka faa'iidaysanaa waxaa laga yaba mar qaarkood t v qofka ku dhacaysaa jirka uu iska difaacayaa meelay ku xabisantaha marka oo lalaa livanodi oo meela qanjirada ay ku xabisantaha goormay soo ay kaa faa'iidaysanaya soo baxaysaa waxay kaa faa'iidaysanaya soo baxaysaa markii oo nutritionkaaga nafaqadaa intay hoos u dhacdo caatowdo dhaqaaldara kugu dhacdo markaasay soo baxaysaa ay leedahay ninka waa ii tabcaaray haddaa cuni karaa ka faa'iidaysto marka so waxyaalahaasoo dhan waa in laga fikiraa qofka oo ka fikiraa oo badanaa waxay ku dhacdaa dadka oo macluusha ah dadka cudurada kala qaba sida h i v-ga oo kale way ku lamaanan tahay iyo dadka qaarkood waxaa dhacdaa dad badan waxaa ku arkaysaa markay soomaaliya kasoo tageen ee qurbaha yimaadeen gaar ahaan wadamada yurubka qabowga ah ay kulli tuberculosis ku dhacday sababtoo ah culturekaa isbedelay waxaa isbedelay meeshay imaadeen cimiladaa isbedeshay bacteriyadii waxay u arkaysaa mar ku fiican qofkan inay marka iska celiso so markii la yimaado qurbaha dad badan ayay ku dhacday qaar micinirada kaga dhacday qaar waxay kaga dhacaysaa lafaha badan qaar waxay kaga dhacaysaa maarkin oo sababadii marka nasiib wanaag inkastoo hadda ay jeermigu uu daawadu u adkaysanayo oo ay wejiga bedelanayso haddana laakiin waa cudur la daaweyn karo oo fudud waaye intaysan meel xun ku gaarsiinin xilhuris ma leeyahay doctor marka xanuunkan ya iwali xilhuris ma leeyahay xanuunkan oo uu kasoo muuqanayo qofka uu ku dareemayay muxuu leeyahay ma ku maqlin occupational period miyuu leeyahay xanuunkan ha waxa waaye
marka uu kugu dhaco waqtiga qaada inaad fahanto in cudurka inuu ku haya sababtoo ah malaha sida malaria kale qandho zaa'id ah malaha waa wax insidious dhow si tartiib tartiib ah ayuu kusoo karaya si tartiib tartiib ah marka uu yahay lafaha ilaa marka lafta intuu cuno oo carjadu udhexeyso oo cuno oo markaas dabar xanuunku markaas kugu bilaawdo markuu laftu cuno oo laftu way gaabanaysaa markuu cuno labada laf isku dhacaysaa rushuqa isku dhacaysaa wa isku imaanaysaa ma fahantay ilaa haydkeeda yaraanayo lafaha dhabarka waa bulketig oo kale haddii bulketi bulketiga la kor saaran mid oo jajabo kan kale kusoo kor dhacayso ma absolutely markaas waa marka xanuunka badan qofka uu aada u dareemayo iyo marka hore wuu jiraa xanuunka laakiin wuu yar yahay soo mar kasta oo aad adiga in general xanuun aad isku aragto ama dhib aad isku aragto waa inaad baaritaan samaysaa rag iyo dumarka wax farqiya udhexeeya maa jira marka dhabar xanuunkan ka hadlayna doctor maya wax weyn udhexeeya ma jiro dumarkana way ku dhici kartaa raggana way ku dhici kartaa way ku xiran tahay saan ku sheegay waa cudur ku xiran nadaafada iyo dhaqaalada iyo culturekan ku xiran waay ayadoo hadda yurub oo kale way dhabar jireen waa hore uu ku dhici jiray sababtoo ah noloshay kor u qaadeen nadaafaday kor u qaadeen cuntadii kor u qaadeen inkastoo hadda dadka nolosha ka dhacay dilbijiifka iyo dragis isticmaalay iyo h i v-ga ku dhacay hadda kusoo noqotay iyadoo weliba ay u adkaysanayso iska celinayso daaweynkii loogu talagalay la siin lahay baabiin lahaa ee tuberculosis karaysan lahaa ayay hadda kumid afrikaba lafteeda hadda garaan soomaaliya oo kale weli tuberculosis uu ka jiraa sii xarad ku dhacay sababood ku dhacay uu ku jiraa aada u badan yahay daawadii waa la siiyaa ilaa qofka laga siiyo daawada hand to mouth oo yimaado daawada qaato lagu hubsado sababto waxa dhacaysa qofka ku daawada qaato xogaa yaru ladlaanayaa daawadu iska dhaafaya taas waxay abuureysaa in jeermigii daawada aad bartay kadibna uu ka gaashaantay jeermigi uu ka gaashaantay wejiga badish soo ma garay doctor waxay jirta waxyaabo soomaalideenna annaga aan caadii dhaqan u leenahay xagga daawadana markii aan eegno ay qeyb ka tahay waxaa jira waalidiin ama aabayaal soomaaliyeed oo marka ay dareemaan dhabar xanuunka saliid iyo xabad sowda iyo wax inta isku dardarsada yidhaahda hala ii mariyo caafimaad baan ku dareemayay maxay ka saacidaysaa marka dhabar xanuunka xabad sowdaas iyo saliiddaas uu ismarinayo qofka maya qofkan wuxuu rab ha aaminsanaada isaga subag ha marsado ha caabo muxuu ahaa xabad sowda ha ismariyo laakiin horta waa inaa ogaataa waxaad asmarinaysid maxaa ku daaweynay horta maxaa problemku haya horta baar ogow horta waa inaad baartaa haddaa wax la baarin waa mugdia ku socotaa waa qof aan ogeyn bacteria iyo fungi iyo virus waxa uu daaweynaya ha ma oga waxaad daaweynaysid ma ogid waa iska shikishan tahay xanuunaa ku haya xanuunkan xanuunku waa xanuunka laftiisu jirra maaha xanuunku waxa waaye wuxuu ku siinayaa alarm wuxuu ku leeyahay nio waxbaa ku haya laakiin xanuunka asiga laftiisu maaha jiro laakiin xanuunku wuxuu kuu sheegayaa inaadan fiicnayn wuu kuu sheegayaa markaba inuu xanuun jiro adiga kuu fiican tahay haddaa xanuun jirin qofka cudurka ku dilaado goor dambe waxaa la ogaanaa inuu xanuunku baabiiyey marka cudurro waxaa jiraan xanuun lahayn marka hore oo marku u faafa kabacdi la ogaanayo laakiin cudurro waxaa jira markiiba xanuun imaanayo oo leeda alaylehe xanuun ay hayso maaha waa inaad tirahayd waxaanaan ogaado sida leeyahayo dhaktar u tag lagu baaro okay marka waxaa waaye see lagu baaraa marka cudurkaas calaamadaha idin kuusoo sheegay marka laga sii tago see kale lagu ogaan karaa inuu cudurkaani yahay tuberculosis ku dhaclafaa see lagu ogaan karaa waa su-aasha kale markii oo calaamadahaas la ogaado oo dhaktarkaa u tagto waa inuu neerfayaashaadii controla inaad soconaysid inaad bowerka lugahaadi waxa okay yihiin hadday okay yihiin alxamdulillah stage fiicanaa maraysaa waxaa la sameynayaa raajo caadi ah lafdhabarta waxaa lagaa saarayaa x-ray raajaa lagaa saaraya waxbaa lagu arki karaa absolut mararka qaarkood markay bilowga tahay laguma arki karo stepka kuxigaa gudbaysaa marka oo ah qofka dhiigag inaad ka qaadid oo inuu infection jiro kuu sheegaya in kale hadduu marka infection jiro dhabar xanuun jiro raaji inaad calaamad ku tuso kabacdi waxaa gudbaysaa waxay yidhahda ct scan ama m r i lama rabo inaad kor kasoo bilowdid qofka ku imaanaa bukaan wuxuu ku leeyahay computerkii geli warartaa lagu geliy maxaa qarashka ugu ordee radiationka maxaa ugu ordee aan ka bilowno meel hoos horta wax yar annagoo ku ogaan karna jeebkaaga loo naxaayo
waa warde wax qaali ah waraba inuu kow kow kala siiyo wixii uu ogaado mar qaarkood waxay simbala ayaa ku ogaanaysaa cudurkii daawadiina markaas qofkaa siin kartaa marka kow ka bilaaw dhii ka qaad raajir aadiya saar arag wax makuu sheega kuwaas haa si hubso si tiskan saar waa ku tusaysaa marka maxaa dhacaysa marka mararka qaar in markii uu ka gudbo lafdhabarta cuno uu ka gudbo murqaha lafdhabarta dhinacyadeeda maraaya ama kuu gudo ama kuu banaanka u gudbaya jeermigii meeshoo fariisanaya malax ayaa muruq dhexdiis ku samaysanaysa waxaa ladhaha cold absence oo qofka muddo dambe uu ogaanaya maalin waxaa dhacday anu xamar jooga oo beeshin la ii keenay oo ayaa waxaa laga keenay gobolada waqooyi sool iyo sanaag meelahaas waa wiil yar geelley ah 14 jir ah sint cajirkiisa iyo boggiisa isku dhegan ha lurku sinta kale ma fidin karo ma socon karo gobolada hadda waa la soo marsiiyey waa la fahmaa waxaa hay marka nasiib inaag fasaxan ku joogay waa la ii keenay wiilkii waa muxuu ahaa ninaa waday waxaan waa wiil 14 jir oo yar waa exam gareeyey waxaan dhahay bal raaja a u dirno dhiigna ka qaadno ninkooda wuxuu yihi war dictore waxaasaan ugu wareerinine ninka computer sar waxaan dhaha waa ku tegaynaahe lacagtaas ka khasaarine bal horta tartiib hoosaan ka bilowno waa garta marka hoos ka bilowno ka shakino ayaan computerka u tegaynaa ala kul caal raajaan saarnay raajaa waxbaa lagu ogaanaa marka ninka yarkaan marka muruqa oo hore ee lugtaan sinta ah soo laabi kara fidi kara ayaa waxaa ka fadhida malax badan oo tuberculosia laakiin wuxuu kugu imaanaa mara qaarkood beeshka wuxuu kugu imaanayo bukaanka wuxuu kugu imaanayo iyo waxa way kala duwan yihiin marka waa in la baaro si loo ogaado meesha ciladdu ka jirto ahay ahay marka ninkaas sintuu ka socod layahay maxaad moodaysaa marka inuu ninkaas sinta uu ka jaban yahay ama sinta lafteeda wax uga dhaceen ama cudurro ku dhacaa jira oo madaxa sinta ka baaba'ay waxyaalahaasaad ku shakinaysaa soo raajo keliya haddaa saarto sintii waxa arkaysaa ama jiran ama caafimaad qabta markay sinta kuu caafimaad qabto haddaan option kale ugudbaysaa marka waxa waa step by step marka sintiisa waa caafimaad qabtay haddaan aadaynaana computer computerkii marka la saaray MRI-di waxaa muuqatay marka muuqa hore ee sinta soo laaba ee markaan sinteena laabayna ma fadhino ama istaagayno oo sinta soo laabayno xajirka iyo xanadka aan isu keenayno muruqaa ka shaqeeya muruqaasaa waxaa dhex fadhiya sawaasta aldhaa muruqaasaa waxa dhex fadhiya malax fara badan oo ku xiran meesha soomataran oo ninkaan muruqii kala bixin lahaay uu kala bixin karay alaa kulcaa marka yarka waa la qaray wixi waa ka daaweyno waa ka soo bixinay maalinka dambe caadi u soconay marka alxamdulilah marka waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa tusaalaad kuu soo qaatay maray qaarkood wax kale ku tuse aadan u malaynayn qofka inuu marka wiil caata ah cuntadiisu xun tahay xanuun badan ahaayo soo waa inaad garataa way in wiilka lahaayo ahay wahagag daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka la hadal dhakhtarka ee reer yahay t v ga shabeelle ee magaalada muqdisho mahadaa ka gaartay waxaa barnaamijka qeybka ah oo qadka taleefanka inuugu jira doctor cabdirasaaq macalin xuseen oo darajada ugu sareysa ee b h d-ga ka diyaariyey cudurada ku dhaca lafaha iyo qalimadoodaba dhakhtarku waxa uu wax ku bartay waddanka italy oo darajada saddexaad uu ku diyaariyey waxa uu horey uga soo shaqeeyey waddanka u k sidoo kaleeto waxa uu haddana ku shaqeeyaa waddanka dubai ayuu ku shaqeeyaa hadda emirates haddase waxa uu fasaxa ku joogaa shaqo waddanka holland ayuu ku joogaa markaan dhakhtarka waxaan weydiin doonaa haddii ebo raalli ka noqdo su-aalihii aad nala soo wadaagteen ee ku saabsanaa mawduuca si ayn markaasi aad uga bogataan jawaabaha dhakhtarka markaan ayaan dhakhtarka weydiin doonaa doctor cabdirasaaq daawadayaal badan ayaa su-aalo ina soo weydiiyey oo doonaya inaad su-aalahooda si kookooban aad uga jawaabtid inkasta oo su-aalaha markaan akhriyey inta badan wixii aad sharaxday ay qeyb ka yihiin waagartay weydiin kartaa qofka ugu horeeyo waa gabar lagu magacaabowdo xamar ayaan joogaa tiri waxaan dhakhtarka weydiinayaa dhabar xanuun ayaa ahaya laf yaraa jaban ayay dhaheen dhakhaatiirtu dawo ayay ii qoreen waanan qaatay
ولين واحد سكاي بدل ماله دكتور كي دب أيه أقول نقضي وحبانا ولي اسمه كي بدلنا هذا ندا وكرا يقرأ ما حال طلع هذا السنة يصير دكتور إن وهو يرتر إن شرحه ويكوان تاي سواش ويكوان تاي إن وعربا إن لو جادو إن حنوك دونو كفتاي لبتك عجلا مجوبة كفتاي ما كفتاي ما نعلي دادي دواين استجبردو والمهم يبقى شيء إن أور ما قاضي والمهم يبقى شيء سواء وحسب فوي دينه نوع حواية وسؤال على ربنا اختكنا ودي بيش كفكو كوي ما ناس وما لقى تفش عن وحمكو وش هيكروا وعقول ليه دبر كاي حنون يسا دبر كم حاجة قدها وحنون يا مركز سبحانه كم الشيء جاي يو ماشي كسر بالله ته هيستوريا شكل يسا من بالله إلى دمات مركز عليه قط قطو كله هاني هو سنة كوره أمر جرا جرا كدا هاي هاي دكتور موتك أمة تجينا واس كلا سعدي هاي مركز وين دكتور كوسي قط تدر أول استا بيشينكا أو وشجع ما كيكون بالله بتاعي أنا قلت حنوك تقولين لي هاي داودي أو كاتي سيكون قلت الله حسنة ما كان كله يا ناس أو ما كاتي وحاس حاجرو إن ما كي جدا هو خالان أو علاش هو إيه سجال كبرادي جرتو نمر كوجعنا يعني تسي عن وأنا مرة سامر كا ديسكي عن كوش شجع هي لما ده لف نمر أودح هي أيام هو عايتو ديس ديسكي برولابس ديسكي برولابس وحيدا كده عايز وكسوة بحياة ماشي زي نيرفيو بريشر كوهينا يعني مركب على عركة قبضك مركب جواري ده شكل دي معلومة كده هنا حنوم بدن وده مركيا أو إلا اللوكتة كهوا كده ريمي سو كوي ما هذا لا جبنا هو حي تري لفة جبنا لين مركب هذا لفة جبنا ده إسكام جبا يسو وين يجوك جرتا ترامو ينو جرا وين أمرنا علي أما محوا وحود علي لكن دكتور هدي مر أي شب أي إماتي ما دواء أي حل أسوء كيف يوم بها نقلين يتوسين وحي اسم غلطي هدي شب جرو أرتور أي جبكم حاكي أنا سلاشان لسي بي واي أجيز كان جبان تاي وين لبارا قبدي مركا وين لو سمي يا راجو العركا هدي راجع الوفا موالي سيتيكا لسارا واي سيتيكا تتنوشيك أي مركا جبكم حوي أي يتولي أي مي مركي أو مركا ركوز مركا جبتو لفت قابتو ديسكي كنا جوجا جاريس النيرفي برشة كوينا لأنك بعد MRI لسارو واي النيرفي ديسكي كان بطام طي لو جاله واي حنوم كا يدبر كم كوي بيعي بس اللوكت أو في دايا أو كمال يا لوكت كايسا لبا لوكت ميا هلوك ميا تروحوا بعند تاي تسيب أو مثلا إن لو بارو تريد يسكت كورة يسكت أباها من هذا وهي هي غفك حاجة يعني هذا جينا سؤالي سوى مع سنتا دكتور وحولي يا عبد الكريم وجوجه الوداق وحائم بدن إحنونا يقول أبرك سيدا مركا أن وحقاضو أما أن لقيو يا مركا أن جيفو ما حال وهاي يا دكتور أرد سيدا بدن إن بقول كيف في ديتن نمر حنوك دونك عانو عانو كي هاي أنا أكون بدن هاي لكن بقول كيف في ديتن مجرتو سبب موقتة أو قفكة أوكي نكرت ليك كان ولا بارا وحقه قبل لها ما كان حاجة واحدة بايو ميكانيكال وهم بلوكيتيس كسرنا كلا واي عرجة ولا عيسو موقع كحريه ما كان موقع كحريه قفكة لايف ستايل كيسة ما كان توقع كحريه تسوق فريستو تسوق عيسو إكسس كيسة موقيسة وديسة أدم ما تنسكفت ما كان وحياة لها في كحريه تاني إنه حنون كاسوس كجيل بوقت زيت لا تنك سوارته يقفكو قبل كرا بروبلم أما ديسكي أتمنى كانوا شيء جاي وكلاهن سواش نسوي ديجي وحاله يا باي إنه أو ديسكي برابس قبل ده بيكو حرمته سيدا بدن صدقني يمرك وقف كدافو ويكو حرمته شقائي كو قبته ده شق حمالي ياي عدو ومارك خركود مكو أوك ألعبك سكابة كونه جدا اللابتو ما هذا بكرنا اللابتو سواه عشانه عكيني كران إنه ديسكي ده ديسكي جاتينا نيربا برايش كوهايو برايش كاسنا أوكي نو دبر حنوم سو وهو باي أمريكا دكتور تقول لا بارو لا هركو تدريب لقطر لا بارو لو جاتو حنوم فيسا ممت جرا أو ماركينو فيسيكا لاميا مسوا من حنوم سك جرا عن لين سبب جرا فين إن لا بارو باي يعني كبعدنا لقد داوي محاو بار دكتور دبر حنوم كوب بدو محاو هاي درا ولين تبع مرت ودا دكتور حمالي جاه مقمال كا حمارج على رص هذا دتك سبورتي كديلا أذ سبورتي هيدي سبورتي دتك ديلا سبورتي أذ أذ رص دتك سوا دتك وجو بدن ده بحنو كشتة دتك دراولين تو عن كان لا يحتا وبابورت التراجع رص ودا وفدي جود برينيا دتك حفيسة كشتة يا فدي جود برينيا ما أنتن
on exercise ma aan sameynaynin, dadka aadka u buuran ama caloosha weyn leh ama aadka u buuran, waxaasoo dhan waxay sabab u noqon karaan in qofka ku dhaco nabar xanuun. Santa qofka kale xiga ayaan doctor eegaya. Wuxuu leeyahay qofkan magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame Maracuna oo jooga ayuuri dalka Rwanda caasimadiisa Kigali. Waxa aan weydiinayaa dhakhtarka iyo dhowr su-aalood. Su-aasha koowaad waxa uu leeyahay sidee looga hortegi karaa cudurrada ku dhaca lafaha? Lafaha ku dhaca aad u fara badan yihiin, waxaa ka mid ah kalagoysyada carjada ka dhamaata oo qofkii ka duqoobo markuu afarta ka dhaafo tartiibtiin oo hadhow loo bedelo jilibka laga bedelo. Waxaa jirto cudur kale ku dhaca jabka jiro oo kadoo jabo waa cudur laftiisa. Waxaa jiro kansar ku dhaca lafaha, way fara badan yihiin. Waxaa jira infection ku dhaca oo smilatilno oo ku dhaca tuberculosiga hadda ka hadlaynay ayaa ka mid ah. So cudur kastaba wuxuu leeyahay si gooni ah oo looga hortago. Mid aan magaa soo qaato kale, midda ugu fiicanna waxaa waaye inaad cudurkaagu intuu bilow yahay aad ogaatid, waa number one. Number two, kahortaga markaad boroona yeelayso kale ama aad shaqo culus ka shaqeynayso, waa inaad ka taxadirtaa safetygaaga. Safetygaasi oo aad ka taxadiraysid jirkaaga waa muhiim, waa kahortagi. Tuberculosi ku dhaca oo kale lafaha, kahortagiisu waxaa waaye inaad nafaqadaada fiican tahay, inaad dadkaan la nooshahay aad ogtahay noocay yihiin, qof jiran oo kale oo tuberculosi qabran kula jiifo, gooni laga dhigo, la isolate gareeyo, gooni qol gooni la siiyo, aan cunto la wada cunin, la wada noolaanin, ilaa daawada looga bilaabo oo daawo fiican u qaato karaysta cudurkii. Marka siyaabo badan laga horti karaa shilalka oo kale, baabuurta dadka xoogga u wada oo spiidka ah shilow galaya, wada jabaya ilaa naftiis dhimato, waa in laga hortagaa. Dadka meelaha dheer iska tuuraayo oo kasoo dhacayo, dadka jiran maskaxiyan u jiran meel dheer iska tuuraayo oo soo dhacayo, waa in mentalka laga daaweeyaa, cudurada maskaxda laga daaweeyaa. So waxyaalahaasoo dhan waxay u tahay ka hortag in cudurkii intuusan kugu dhicin laga hortago. Waaye, su-aasha labaad wuxuu leeyahay doctor, maxaa sababa in ay lafuhu yaryaraadaan waqtiga qofku uu da'diisu weynaato ama lakabyada lafaha ay issaarsaaran ay isxogaan? Waa su-aal fiican waaye. Horta hore qofku markuu duqoobo lafta ma gaabanayso, mana marka lafqabta laga reebo mana yaraanayso, laakiin mineralska ku jira yaraanaya, mineralska macaadinta ee ka samaysan lafta muuqaalkii ayaa inay yaraato ekaanay. Qofku markuu duqoobo waa gaabanaa, sababtuu gaabanaa ma aha lafaha dhaadheer, wuxuu gaabanaa waxaa waaye lafdhabarta uu soo godmaa, lafdhabartii way soo yaraanaysaa, way soo carjawdii ka dhamaanaysa ayaa marka waa da' wax la xiriira waay, waa da'da wax la xiriira, da'na lama daaweyn karo. Laakiin midda su-aasha kaleoo ah kala goysyada carjawda ka dhamaanaysaa, horta hore waxyaala badan ay dadkeeda sabab u ah waxaa waa traumaha joogtada ah, jugta joogtada ah, si dadka aad u orda, dadka aad badan ugu dheela jilbahooda, iyo dadka socodka badane oo aad u lugeeya waxaa waaye jilbaha carjawdooda ay ka dhamaanaysaa, soo inay dhaqaalaystaan waay. Waxaa kaloo jirayso da'da marka qofka aad u weynaado ayadana carjawda dhamataa, laakiin dadko dhan maaho, waa dadka qaarkood. Waxaa marka sabab looga dhigaa factorisaa jiro aan sabab toos aan bakteri ma keeno, jeermina ma keeno. Marka factoris waxaa kamid a cayilka kamid a, buuraanshaha culayska faraha badane, dadka sigaarka cabaa kamid a. Marka waxyaalahaas waa in la yareeyaa oo qofka ama iska daaya ama yareeya si maarkina uga nabad galo in carjawdiisa ka dhamaato. Waya, qofka kaleeto xiga ayaan eegaya doctore, wuxuu leeyahay waa Cabdiraxmaan Raage oo jooga ayuri degmada Dirkinley. Dhakhtarka waxaan weydiinayaa maxaa sababa, maxaa sababa daawo ah? Intaas horaad wa hadashay uga gudbeynaa, laakiin su-aasha oo muhiimka oo meesha ku jirta oo doonaya waxay tahay, mar walba waxaan dareemaa ayuri gubasho iyo xanuun dhabarka ah, marka maxay tahay ayuu leeyahay fashina mase waxay ahaysa ayuu leeyahay tuberculosis? Waxaa waaye keliya dhabarka gubanaa waa xanuunaa, micneheeda ma aha tuberculosis qabtaan la micne ma aha. Saa soo sheegnay waa inuu habeenka qandho isku arka yar, dhididiya isku arko, dhaba xanuun isku arko, cuntadii ka go-o, caatoobo, then waa dhihi karnaa muxuu ahaa tuberculosis iska baay haduu dhabarkana ku xanuunayo. Maaha keliya calaamadaha hadaan soo sheegayna keliya laguma garto tuberculosis, laakiin
cudur kale oo lamid oo habka aan ku sheegay hadda qof oo caatoobay habeenka kan qabanayso cudur kale lamid ay jiraa oo saas oo kale ah si loo kala saaro waa in dhaqtar tagtaa oo lagu baaraa oo la ogaadaa dhibkaagu meesha uu ku jiro exactly iyo nooca uu yahay ma garaday marka haddii dhibkan cabdiraxmaan uu kusii haayo oo weli kusii socdo waa inuu tagaa dhaqtarka oo baaritaan oo baraa si loo ogaado inuu dhib jiro iyo inuusan jirin oo kale wayahay qofka ugu dambeeya dhanka daawadayaasha su-aalaha ina soo weydiiyey doctor waxa uu leeyahay waa mahad cali wahliye cudurkan yuu ku badan yahay da ahaan ma dadka waaweyn mise dadka yaryar ayuu leeyahay cudurka tuberculosiga age kastoo ku dhici karaa age u gaar ah oo ma jiro laakiin saan kuu sheegay duudka wuxuu u badan yahay ilmaha markay yaryar yihiin lafdhabarta hoose sidii dhabarka hoosena wuxuu u badan yahay dadka waaweyn dadka waaweyn markaan leeyahay waa wax qaangaar iyo wax kasii badan ayay ku kala badan yihiin laakiin saan sheegnay qof kastoo ku dhici karaa da kastoo ku dhici karaa wayahay gabagabadii aan doctor soo gaarin waxaan rabaa inaan si shaqsiya ku weydiiyo muddo 21 sano ka badan ayaad dhakhtar ahayd waddamo kala duwan adduunyada ka tirsan aad ka shaqaysay bulshada soomaaliyeed waxay qabaan intooda badan fikir ah bukaanka markii uu yimaado xaruntii caafimaad ee usoo raadsaday caafimaadka in halkii xaaladiisa in la dabiibo lagala hadli lahay aan lagala hadlayne marka ugu horreysaba jee baarasho lagala hadlo arrinkaas sidee xal ugu heli karaa bulshada soomaaliya intooda badan doctor waxay aaminsan yihiin in dhakhaatiirta markay usoo raadsadaan in ay dabiibaan oo xaaladooda caafimaad ay wax ka qabtaan in aan halkii la dabiibi lahayba aan brioritiga la siin laakiin in qarashaad laga qaado oo kadib loo soo jeesto daaweyntooda ay tahay fursadda koowaadba oo dhakhaatiirtu ay sameeyaan arrintaas sidee xal loogu heli karaa in qofka marka hore la dabiibo kadibna wixii qarasha iskaga yimaado warta waa su-aal fiican waaye waana dhib iyo problem oo jira waaye maa keliya soomaaliya wuxuu ka jiraa adduunka dhan sababtoo ah caafimaadka wuxuu noqday private waana costly aada u qaali uyahay caafimaadku mashiinada baaritaanada saybaarada qaliinada wax dhan waa very expensive aada qaali u yihiin marka qofkii bukaanka ahaa marka inuu ama jeebkiisa ka bixiyo qarashkii ila caafimaadkiisii marka caafimaadku waa qaali haddaa maanta aadan caafimaad qabinin waxa waaye ma shaqaysan kartid ma noolaan kartid welwelaa ku dilaaya xataa maskaxdaa ka jiranaanaysaa markaas marka xanuunkii kugu bato xal u weyso ama lacag aad isku daaweysa aa u weyso laakiin iyadoo ay saas tahay waxaa la rabaa in qofkii qarashka ugu yar ee lagu daaweyn karo oo arrintiisa xalin karta in lagu daaweeyo ayaa ah waxaa la yidhahda cost effective waxa ugu yar ama private ha ahaado isbitaalku ama isbitaal dowlad ha ahaado oo free ah waa inaad israaf lama rabo oo diintaa noo sheegaysaa israafka lama ogolo meelo badana diinta kaaas israaf israaf waxaa wax kasta oo lagu xadgudbo oo dhaqaalihii khasaarinaya ama maaragtay iyo corruptionna lama rabo dhaktarka waxbaa waajib ku ah bukaankana waxbaa waajib ku ah dhaktarka waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo etikada etikada waxaa la dhaho micnaheedu tahay inuu nidaamka dhakhtarnimada xalaashaha inuu ilaaliyo waaye habka loola dhaqmayo patientka iyo inuu ilaaliyo sharaftiisa patientka inuu ilaaliyo cudurkiisa u qariyo asiga leeyo dhakhtarka ay ku koobnaato maadaama uu aaminay inuu jeebkiisa ilaaliyo oo qarash badan uusan gelinin aa loo baahaya laakiin soomaaliya dhaqankan ku arkaa waxay tahay waxaa jiro waxaan ku tilmaami karo jaahilnimo oo ah bukaanka wuxuu jaahil ka yahay waxa uu u baahan yahay wuxuu jaahil ka yahay broceska uu maraayo jaahiluu ka yahay cudurku u ahaayo jaahiluu ka yahay iyadoo adduunyada maanta ay horumartay oojahiluu ka yahay maxaa meesha jilci jaahiluu ka yahay waxaan ka wadaa marka adii cudurku ahay dhaktar a u tagto waa inaa ogtahay inaad baaritaan maraysid waa inaa ogtahay inaa cudurkaagi in la ogaado baaritaan la-aan inaysan jirin baaritaanka inuu qarash yahay oo inaad tahay waa ogyahay marka waxaa isqabala marka qofkii baaritaankii la marinaayo
oo baaritaan kira uu qarash yahay, qarashkina dhakhtarka uu qarash galaya laftiisu, dhakhtarkina uu meeshii uu ka raadinayo profit faa'iido uu ka raadinayo uu ku dabar isbitaalkii iyo asigana uu ku noolaado. Marka situationkaas wuxuu abuuraa kalsooni darro ah bukaanka inuu sido baaritaankan faraha badanna iyo daawadan faraha badanna uu dhakhtarkan ku qorayo imay tahay xadgudub aysan wax dhan aad u baahnayn, oo dhakhtarku jeebkaagu joodee lacagtaada laakiin caafimaadkaaga uusan keer siinaynin. Midda kale oo imaan kartana waxay tahay inuu ay asaga u fiican tahay in baaritaankan la mariyo si lagu ogaado cudurkii daawadan la siiyo. Marka waxaa loo baahan yahay meeshaas balance. Dhakhtarku waxaa waajib ku ah inuu daaweeyo, qarashka ugu yarna ku daaweeyo. Beeshankana waxaa kasab ku ah dhakhtarka inuu aamino ayaa waajib ku ah, oosan u arkin inuu dhakhtarkan u khiyaamayo. Haddaa aaminsantaha saas haba u tegin, waa inay haddaa dhakhtarka adiga aaminsan tahay oo as leedahay arrintaada uu xalin karaa asiga oonan jeebkaaga u jeedin. Marka waxaa dhacday laba xaaladood oon kugu dara raalado ah. Beriba waxaa jira processka ay soo maraan dadkan kuu sheegaa, laba qofaa sheekaysanaysa, dhakhtareen loo fiican yahay, muxuu ku fiican yahay war baaritaan iyo wareer iyo maku gelinayo daawo hore kaaga qoraano qarash maku gelinayo ayaanay socotay. Dadki waa wareer mogtaha sida ninkii la yidhi oo kale culummadii aana wareersay xagga u kaadi xagga dambe kor u kaadinaa marka dadkii marka qaar kala muddo la joogay waxay dhaheen ninkan daawo iska qora maba i baarin, dhakhtareebala tegi maba ku baaraya daawo loo kuu qora daawo kugu socodsiina ma ku baaraya baaritaan maysiyo marka daawo kuu qora ninkaas laakiin si fiican kuu baara utakaas. Marka dadkii waxaa moodaa inay ku wareereen wixii dhakhtarkii uu dooro lahaa ayaaba caqabad badan ka jirtaa. Ya wareerka wuxuu ka jiraaba dhakhtarkii ku habboonaa xanuunka haya ayuusaban garanayn iyo meesha uu mari lahaa. Exactly, ani waxaan arkay waxaa jirto dhakhtaraan dhakhtar baa ahayn qualified ahayn shahaadooyin iyo training fiican aan qabin oo meel furtay oo dad badanu ay jecel yihiin ay u tagayaan. Sababta markii la weydiiyo way ogyihiin xataa inuusan dhakhtar ahayn oosan wixii laga rabay usan soo samaynin. Marka la weydiiyo waxay leeyihin walaa waa ogahay laakiin daawadiisa ilaahay ma arkino caafimaad igu daray. Waa soo googooyeyna doctora. Qofkii laga helay xanuunkan tuberculosiska ee dhakhaatiirtii meel walbo ay joogaan u tegay ee daawo loo qoray daawadii qaadanaya talada aad siinaysid maxay tahay iyo guud ahaan bulshadana daawanaysa iyo kuwan dhegeysanaya talada aad ujeedinaysid ugu dambeyn? Talada ujeedina waxay tahay tuberculosigu waa cudur oo laga raysan karo, laga daaweyn karo, ceeb maaha, muxuu ahaa maaha wax maaragtay laga cararo la qariyo, waa warsa soo aan jiray sababtoo ah bulshada dhaqankeeda ayaan wacyigashnayn oo ka jaahil ah. Marka waxaan kula talinaa dadka haddii oo kii sambabka ku dhaco iyo haddii kii lafaha ku dhaco labadaba waa in oo qofka iska daaweeya, daawadiisaaba la helaa, maaha sidii cudurada kale oo daawadooda lahayn oo kale oo dhib badan oo laakiin nasiib wanaag inkastoo hadda ay soo baxday tuberculosi oo u adkaysanaya daawada, inkastay soo baxday laakiin weli waa cudur la daaweyn karo, daawadiisa la heli karo, weliba ay raqiis tahay, daawadiisa ay raqiis tahay, aysan qaali ahayn, ma fahantay? Laakiin waa markay tahay sambabka waa iyo meela marki laakiin ay ku dhacdo lafdhabarta ama kalagoysyada sidii jilbaha iyo waa dhib badan tahay. Marka hore waa in daawada la siiyaa sababtoo ah markii uu compression ku sameeyo xangullaha oo lafdhabarta uu ku sameeyo dhibkeedu waa badan yahay. Qofka marka daawada la siiyo uu soo yaraado uu reesto waxaa mararka qaarkood u baahan karaa qaliin, u baahan karaa, so waa very complicated. Laakiin dhibka jirana waxay tahay kan oo ku dhacaya sababka qofka markuu ku dhaco saddex week, afar week, shan week kadib waxaa qofka qufaco bilaabaada sida badan. So qufacaasaa kuu sheegayo cuntaduu ka go-a uu caatooba habeenkii qandhaa qabanaysa uu dhidida, so calaamado fiican oo lagu arki karo leeyahay oo qofkii islamarkii laga gaari karo. Laakiin lafdhabartu mararka qaarkood maba ogaanaysid ba ilaa ay jarkaala dhacdo. So waa in marka qofku uu aada u taxadiraa isbaaraa, haddii ladhaho waxma qabtid yow dhakhtarka ku xanaaqin, alxamdulillah hadhaho waxma qabaa lay dhahay, ma fahantay? Lacagtiina waga qaatay waxma qabtidna way dhahay. Hore baa qofka soomaaliga waxaasaa qabtaa in la dhaho xanuun ahay, of course xanuunaa ku haya, laakiin xanuunkaagu sabab ma leh,
أو مرقاض كتير عشان أما أي جا كابا سيا ما هو حيلا كله وينو سمي فيسيو تربي إكسسايز داوي كلا نوع كلا يجرو مرقى الكودو حاجرو أفكي ميلو ولا يا مالا لكن هذا هو حنوسيا وكد جريا منتال ديزيزا وكد جريا وعلي رو علي رو مسكحية ها جيركو كد جريا جيركو كد جريا حنوها سايا لكن الله وما ميلو راو عذر بقى وجير بقى وكسر بقى وحمقى واي marka dadku waxaan kula talin lahaa inay cudurada dheersanin hadii qofku maadaama wadanka Brazil ka noqday inuu isku dayo inuu isbaaro intee la gaartaba hadii oo sanaysan qarash saacidaadi saacidaad uu raadsado oo cudurka isku daynin waa dhaw eed wax laga qaban karin oo uu uuriyamo waa nasiib darro soo intee wax laga qaban karo waa in ma aragtay wax laga qabtaa oo qofkii uu dhaqtarka gaara aqoonta u leh dhaqtarka aqoonta u leh ee saadiga وقد داوديال انتاس وحنك سوق قبينينا ورئيسيكي آيان لي يليني دكتر عبدالرساق معان حسين وهاي برغامش كمرتين نوقوا هاي دكتركا وحا وكو تقصصي عدر هذا غالينكا لفها يسيدو كالدا داوين تودا وحا ونكا دياري دريتشدا بيه جريغا دكتركا وحا وكو سوق شغي ودنكا يوكي اسوق وحكو برتي ودنكا إيطالي جامعة دا University of Roma يوكو برتي دكتركا إن إماراتي سأيون هادا كو شغايا دكتر كدواي كوبي لواتن سنو كبادان أيون دكتر كو سو شغايني إن برهامش كاني ومحمد عبد الله إذن لسو عدسيني تاني برهامش كان من ذا عين دا كل مدونة بتقليو دكتر عبد الرساق واكا قماد قلني إن وقتك قادي نهرتي أذيك سيرو وما سنتا وما سنتا سوداني أذن كا قماد علنا سيدا قيمة شرب سلايا دي وعزين تي نبال التي دي أدم سنتين وما سنت داود يال انت سيكسو قوينا برهمشكا نمت قليل قرر كعافي ماكا عافي ماكا